xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn uu sameeyay ururka baahweynta dhalinyarada ee Mihigan Forum oo hor u dhalinyaro ka dhisan gobolka Togdheer. Munaasabadani soo dhaweyntaheed oo ka qabsantay hoteelka Nayibur ayaa waxa ka soo qayb galay taageerayaal aad iyo aad u tiro badan oo dhalinyaro ahi mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii baalkaasi waxaa dadka kala duwan ka soo jeeday xubno ku hadlayay afka ururkan dhalinyarada ee Mihigan Forum. Dhalinyarada beesha bariga dalka aan si buuxda ugu biirnay xisbiga wadan dhammaanteen duushii waa inoo uraysa waxaynu ku qoranaynaa shayad toore labada xisbiba way soo galeen waxaynu arkaynay wejigabixii uu kala kulmay gobolka Togdheer musabixii cabdiraxmaanna waxaa calamaadu sunaayeen ilaa iyo qoyteena burco halkaa waxaynu ka garanaynaa hamiyadda iyo xisbiga loo hayo waxaynu diyaar u nahay isbeddel waxaynu ognahay siyaad barre waxaynu markaynu batalayna waxaynu ku ridnay nafta laakiin kan waxaynu ku batalaynaa warqad sidaasaa inoo ballanaa waa dad aqoonyahana waa dad ilaahay xikmad ku madnaystay markuu shalay xisbiga kulmiya soo galay ibruco eribaalkiisa miyuu eegay waa maya miyuu eegay xeradii madaafiicda taariikhda ibruco way aasan tahay maskaxdeena yaay dhiyadeena baa lagu ciyaaraa waxaana ku khasaarnay kubadii garwadeenka uu ka yahay laakiin ibruco xaqooda uu siin doonaan rajaynaya ummad yahay dareen jira wax damiirku igu yidhi dowladda ku tacabteen xisbiga ku daasheen dadaal muuqda geliseen nin canaanta diideen kii duurada suugaan iyo dood muhiim ku ah garbaha ku dumiseen markuu tiisii daayacay laba daraf u kala go'ay tartankii guduhu dubay dimuqraadinimadii garab quri dareersaday dastuurkiisii laga baxay sharcigiisii laga degay hay-adaha dalkeennana nin waliba halkuu degay dantiisa unu xuruufsado daldashaan dhaqaalii dayar xoolaheedii cidi aanay dabagelin ubadkuna dareeraan baduhun ku daataan qaylada dalluuntiiyo dugayaydu badan tahay qorshe loo diyaarshiyo degel loo noqdaa jirin kulmiyahan danayn jiray markuu dayrada ay yahay uu danaynta nacabka waxa duudka noo suray duqornimo weeye anigu horta waxaan ahay ragii ugu horreeyey ee xisbiga wadani taageeray maantana waxaa nasiibii ah mar haddii maanta garabkii aan ku duulaya reer ahaan iyo magacaan iyo gobol ahaanba maanta awoodda intaa la eg maanta inayo ma naftooda iyo meelkood inay raacyaan farintaasa maanta iyo guula maaha waxa la doortaa beel waxa wax doortaana beel maaha qaran iyo ummad baa wax doorataa waxa la doortaana waa hogaamiye aqoonyahana oo lagu aaminay dalka sida aynu maanta ugu aamini doono insha allah cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro xukuumadda maanta joogta qabyaalad baynu ku doorannay waxba kama infahay wasiirada maanta innaga noo jooga haddaan nahay beesha bariga burco xukuumadda noo jooga waa kuwii ugu liitay inu soo mara siyaasiyiin soo beeshaeda ka soo baxa waxaa laala waxay noogu tirtay in ma jiraan naftooda uma roona oo qaranka uma roona oo beesha beer uma roona oo xisbiga ay joogaan ay gulwadaa u yixitaa uma roona geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga wadan ee gobolka Togdheer iyo xubno heer qaran kuwaas oo si niyad samiyey u soo dhaweeyey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga buuco bari iyo galbeed ma kale waa mid caawana halkan waxaa ka caddaatay ee buuco hal mita waxaan aad iyo aad ugu bahannaqayaa dhalinyarada aqoonyahanka ee u dhalatay burco ee arrinkan muddada ka shaqaynaysay inaynu halkan xafladan ugu qabano magaciinna laga gartaa inaad Mihigan tihiin waxaan leeyahay soo dhawaada soo dhawaada xisbigii uu dhaqaaqay insha allah bidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa filayaa xukuumadda soo socota inay noqon doonto xul waxaan filayaa inay noqon doonto tiina horseedi lahayd ictiraafkii inta badan aynu niyadda ku haynay ee qof kasta ore Soomaalilaana uu niyadda ku hayo aad baan idin soo dhawaynaynaa ka gobol ahaan xisbiga wadan xisbi la kala leeyahay ma aha waa hogaamiye si dhiiblee u dareemaya tabashooyinkeena axmed maxamed maxamuud siraay mujaahidka waxay noogu xigayaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi war soo diyaar ma tihiin caawa habeenada ugu quruxda badan leh ee ay madaxdaasu meel ay soo fadhiisato habeenadii ugu quruxda badnaa weeyaan wejiyadiinaasu sida dahabka u dhalaalaya xooggii soomaalilan baa ka muuqda xooggii wadani baa ka muuqda xooggii madaxweynaha dhalin lahaa baa ka muuqda xisbiga wadani waxaa lagu yidhi maadaan mabda waxaynu doonaynaa isbeddel caafimaad qaba isbeddel ay hay-adaheennu shaqeeyaan
اسبدل اي وزارته انه شقيه اسبدل اي مدخده انه شقيسه اسبدل اي انه اينو فرت انه كو ارغوسنينا مركه انه فرت كو ارسنا قلنكي با كو خيغيا تا اوغاد وحان ادين كو بوريا ويدين كو وانينيا اناد كاركي قادتان عبد الرحمن ني تلا وي غوستم نكو دوري رغ بيو او اد غريسا باهاري له جوغا او رمسي وحايو سو جيديا انه قاو دورو نسته وايي او غدور كو حان او غوسن دورني دنت دنت يي دنت رمسي كشقيه دورو وي هورو او خلدبينا رمسي غلم هيا ما توسي دورا gabagabadii hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani musharax maxamed xawirinimay xisbigaasi sidoo kale to gudoomiyaha xigeenka saddexaad ee xisbiga halkaasii ka hadlay ayaa yiri aad iyo aad idin ku hambalyeynaya idin ku soo dhaweynaya aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaad ku soo biirtaan xisbiga wadani dhalinyaradiina agaasintay isabaabushay dhalinyaradiina aqoonyahanka ee garashadooda iyo aqoontoodu keentay xisbiga ayaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay yiraa inay idin quursadaan inay codkiina quursadaan ama garashadiina quursadaan ama go-aankiina quursadaan oo yiraahdaan haddii aanu reer hebel nahay odaygii hebel baa yidhio qofna meel ogama baydhi karo horta waa xurmati yidhi soo qof walba codkiisa xurumaa ururkan mahiigaan ee dhalinyarada ee rag iyo dumar leh ee mutacaliminta leh ee shabaabka ee qowyahanka leh waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa ururka dhalinyarada ee mahiigaan mahiigaan waa la sharaxay waan qabaa waa ruubka ugu weynbalay isbedelka ugu weyn ee xisbiga wadana waxaan rajaynayaa in mahiigaa keeno haddii ay ka dhigo waxaan idinku bogaadinayaa oo idinku hambalyaynayaa awood inaad u yeelateen wax badan odayaasha aniga ila midi aanay ku guulaysan waa khaalid bakayle fogaanaraga xorta star tv burco